madaxweena ku xigeenka dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaasha oo ka hadlay dagaal beledyo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa uu baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan maamulka Puntland oo sheegay in dagaalka la joojiyo isla markaana wax walba wada hadal lagu dhameeyo madaxweena ku xigeenka dawlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirto ku dhex martay deegaanada saax meegaaga iyo sanaaga jabiyo ka tirsan gobolka bari maamulka Puntland waxa uu sheegay madaxweena ku xigeenka Puntland in maalmihii la soo dhaafay halkaas dagaal beledyo xoogan ay ka socdeen isla markaana waxa uu sheegay in madaxda ugu sareysa maamulka Puntland ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo isla markaana dadka ka dambeeya hurinta colaadaha ku soo cusboonaaday deegaanka ka tirsan maamulka Puntland in tallaabo adag laga qaadi doono saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay ee soonahan ay iska galaan Nugaal iyo Sool Boocame area dirirta ku dhex martay waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo waa dad walaalaha wixii dhintay wautacseenina wixii dhaawacana waxaan leenahay ilaahay ha u booga dhayo waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas waa dad walaala ah ceel iyo cusbo wadaaga xigta ah isu seediya ilmaabtiya ilmaadeera wax walba isu ah isu abtiya marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo waxaanu kale ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan dowladduna haddii alla yidhi wax laala wixii kaga beegan oo iyadaan waxba kala hadhayn awooddeeda way saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo nabad waarta looga baahan yahay waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wixii dhacay way dhaceen waxaanu doonaynaa maxay tahay oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la-aan baanu ku baaqaynaa wixii ka dambeeyana haddii alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado oo ay dowladduna ka geysato wixii kaga aadan dadkuna u kacaan oo nabadgelyada la ilaaliyo insha allah way dhammaan doontaa wixii uun maxay tahay wadkii galay baa ku dhintay sabab shaydaan baa ka adeegay dabcan marka waxaan ku baaqaynaa oo rajaynaynaa hadalkaygan marka aan dhammaysto oo la maqlo in ay istaagto colaadaas iyo dirirtaasi abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus